kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenni afankii caalamka maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan janaalkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Marka koowaad, waxaan ku bilaabanaa filimka weyn ee Good News ayaa u sawiran gashaar bacadiisa koowaad ganacsi heer sare inuu sameeyo, wuxuuna soo xaday 22 crore ribar sida ay shaaca ka qaaday shabakada Bukusafis India. Filimka Good News wuxuu ka faa'iidaystay fasaxii sanadka cusub, waxay haatan ka dhigantahay mashruucan 116 crore inuu soo xaday muddo 6 maalmood ah. Toddobaadkiisa koowaadna wuxuu keeni doonaa 125 crore. Filimka kan hid wuu ka dalacay, wuxuuna noqonayaa super hid. Sidoo kale, haddii toddobaadkiisa labaad uu ganacsi adag sameeyo, waxay ka dhignaan doontaa mashruuc aan blockbuster weyn noqon doono. Akshay Kumarna sanadkan wuxuu kusoo qatami doonaa film blockbuster ah. Sidoo kale, sanadkii hore waxaa la xasuustaa dhammaadkiisii in Ranveer Singh filmkii Simba uu kusoo qatimay, kaasi oo asigana blockbuster weyn noqday. Waxay ka dhigantaa filmka Good News in arbacadiisii koowaad fasaxii sanadka cusub si waali uu kaga faa'iidaystay. Marba haddii 20 crore uu ka tilaabay, filmkana meesha lagama saari karo, darajada 200 crore inuu gaari karo. Waa haddii dabcan toddobaadkiisa labaad uu ganacsi adag sameeyo, toddobaadkii saddexaadna tiyaatar wanaagsan la siiyo. Sidoo kale, Good News wuxuu ganacsi waali ka sameynaya international marketka ama suuqyada caalamka, waxaana u suura gashay filmka muddo 6 maalmood darajada $5 million Mareykanka inuu ka tilaabo, maadaama haatan $5 million Mareykanka uu soo xaray, ama dabcan in ka badan 40 crore ayuu keenay filmkan. Kumar kooxdiisa hambalya ayaan leenahay, maadaama suuqyada caalamka filmkan si weyn kaga gadmayo, si gaara waqooyiga America, USA iyo Canada isku dara, filmkan $2 million Mareykanka ayuu ka keenay. Sidoo kale, golofkii United Arab Emirates wuxuu qarka u saaray $1 million Mareykanka inuu kasoo xaray. UK wuxuu sare u dhaafay lacagaha uu kasoo xaray $600,000 Mareykanka. Australia, New Zealand iyo Fiji oo isku daran ganacsigu kasoo xaray $800,000 Mareykanka ayuu ku dhowyahay. Marka waxay ka dhigantahay Good News dibad iyo dal si waali inuu kaga gadmayo. Bal markaana akhbaar idinka siina, filimkii weynaa Dabanga 3 Megastar Salman Khan hogaamiye ka yahay waxaa u suura gashay fasaxa sanadka cusub inuu ka faa'iidaystay arbacadiisa labaad, wuxuuna filimkan keenay 3 crore ribar. Dabanga 3 haatan wuxuu soo xareeyay 132 crore ribar ayuu soo xareeyay muddo 13 maalmood. Waxaana muuqata filimkan inay ku adkaan doonto cimri ahaantiisa 140 crore inuu dhaafo. Waa niyad jab weyn markii loo fiiriyo in Dabanga 3 uu ku badbaadi lahaa 150 crore oo uu dabcan ku noqon lahaa average. Sidaa darteed, Salman Khan waxaa la dhihi karaa mashruuciisa wuu fashilmay, oo waxay u badantay inuu noqon doono below average film lacagtiisa lumiyo noqon doonaa. Laakiin yaanan ka hor dhicin, sababtoo ah waa macquul wax walbana isbedelaan. Inkastoo Bukusafis India ay quuska taagantahay Dabanga 3 oo ay leedahay 150 crore ma gaari doono. Sida caadiga, waxaan la wadaagnaa Today in History maanta kale taariikhan aflaanta soo baxeen. 2 Janaayo sanadii 2004 waxaa soo baxay filmka lagu magacaabo Ishka Hai Tumse oo ay wada jileen Dina Mori iyo sidoo kale Bibasha Basu. Filmka Ishka Hai Tumse wuxuu noqday disaster ama film burburay. 16 sano ka hor ayuu soo baxay mashruucan, wuxuuna soo xaray cimri ahaantiisa 1.4 crore, waxaana lagu qarash gareeyay 5 crore. Ishka Hai Tumse waxay ka heleen qolyaha cajaradaha qeybiyaan 52 lag oo keliya ayay ka heleen. Filmkan waxaa tigid u goosteen 590,000 oo qofood. Filmka Ishka Hai Tumse lacagtii uu soo xareeyay 1.4 crore, muddo haatan laga joogo 16 sano kadibna waxay u dhigmataa 5.9 crore ayay u dhigmataa. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii shabakada Bukusafis India waxay soo daabacday maqaalkii la wada sugay, waxayna kaga hadleen dikeedkii dhowaan soo ilaad ama 10 kastina laga soo gudbay intii u dhexeysa 2010 ilaa 2019. 10 film ee ugu fiicnaa ee Bollywood ka soo saareen shabakada Bukusafis India inay maqaalkan soo diyaaris waxaa ku qasabtay in dabcan shabakadaha kala duwan, sidoo kale qolyaha aflaanta ka faaloodaan, iyo dadka baraha bulshada saameynta ku leh, qof walba uu iska soo qoraayo 10 film ee ugu wanaagsanaay dikeedkii aan kasoo gudubnay. Laakiin dadkaas waxay isticmaalayaan kriteriya kale oo dabcan ku aadaneed review-ga filmka dhibcaha la siiyo iyo ammaanta uu la kulmo. Laakiin Bukusafis India waxay leeyihiin waa wax lagu qoslo film noqda big hit in la dhaho film wanaagsan ma ahan. Sidaa darteed, waxay ogsanayaan asal ahaan filmka hadduu wanaagsan yahay waa inuu tiyaatarka gadmaa oo ay daawadayaashu soo dhaweeyaan. Sidaa darteed, Bukusafis India waxay soo saareen tahliil ka duwan qolyaha aflaanta ka faaloodaan. Tahliilka ay soo saareen waxayna ku saleeyeen 10 film ee ugu wanaagsanaayeen dikeedkii aan kasoo gudubnay ee shacabku u soo dhaweeyeen oo ay u daawadeen. Sidaa darteed, Bukusafis India waxay adeegsatay waxa loo yaqaan 2 criteria ama 2 hannaan ay adeegsatay. Hannaanka koowaad wuxuu yahay sida caadiga filmka in lagu qiimeeyo tirada qofood ee tiyaatar ka daawatay. Hannaanka labaad ee soo kordhiyana wuxuu yahay telefishinka ama TV-ga oo 10 sano saameyn xooggan yeeshay, sababtoo ah waxaa la arkay TV-da saameyn lixaad inay leeyihiin, oo weliba waxaa caddaatay aflaanta qaar tirada tiyaatar ka daawatay inay ka badnaata tirada TV-da ay ka daawatay. Waagii hore sidaas ma aysan ahaan jirin. Sidaa awgeed, Bukusafis India waxay dhaheen film wanaagsan waxaa lagu saleynayaa inta qofood ee tiyaatar ka daawatay
qaadatay iyo inta qof oo TV ka daawatay oo la isku daray wadarta guud ka soo baxday ayaa lagu saleynayaa 10 filmna ugu wanaagsan. Kaalinta koowaadna waxaa ku jira filmka filmada ama legendary movie ama filmka halyeega noqday waa Baahubali The Conclusion oo in ka badan 100 milyan oo qof oo daawatay filmkan markii la isugu daro tiyaatarka iyo TV-ga, waxaana ka mid noqday taariikh ahaan aflaanta ugu wanaagsan uguna saameynta badan looguna daawashada badan yahay ee taariikhda fanka Hindiga sameeyaan. Sidaa darteed Baahubali The Conclusion wuxuu gaaray maqaam sare oo aan loo dhawaan karin. Markii laga hadlo aflaanta Bollywoodka, filmka ugu wanaagsan 10 sano aan ka soo gudubnay waa Bajrangi Bayjaan ee uu Salman Khan sameeyay. Kaalin saddexaadna waxaa galay imka loogu daawashada badan yahay markii la isku daro TV iyo tiyaatar filmka lagu magacaabo Baahubali The Beginning. Marka waxay ka dhigan tahay Baahubali The Conclusion iyo Baahubali The Beginning dhexdooda Bajrangi Bayjaan ayaa ku jira, waana labada filim ee ugu saameynta badnaayeen 10 sano ee Bollywoodka la soo dhaafay. Sidoo kale Box Office India waxay mudnaan gaar ah siisay laba filim oo top 10 ka soo geli waayeen laakiin si waali ah loo daawaday. Labadaas filim waxay kala yihiin Rowdy Rattor oo Akshay Kumar sameeyay sanadii 2012 iyo Baram Ratan Dambayo oo Salman Khan sameeyay sanadii dabcan 2015. Labadan filim waxaa u suura gashay markii la isku daro tirada ka daawata tiyaatarka iyo TV-ga inay daawadeen 15 milyan oo qof oo dad sare u dhaafaya, laakiin wax yar waxaa ka daawasho badnaaday filmka Jeena Express oo kaalinta 10-aad buuxiyay labadaana banaanka dhigay. Box Office India waxay si gaar baabuday filmka Baram Ratan Dambayo maadaama uu yahay taariikhda filmka loogu daawasho badan yahay ee hal maalin dadka ugu badan tigid u goosteen, maadaama sanadii 2015 Hindiya la yaabay markii filmka maalinkiisii koowaad ku dhawaad 40 crore uu keenay. Box Office India waxay dhahay marka filmkan sida waalida ku furmay dadka ugu badan ee hal maalin daawadeen top 10 inuu ka soo muuqan, waxaa sabab u ah todobaadkiisii koowaad markii si weyn loogu xumay kadib filmkan tiyaatarka ku sii waari waayay, TV-gana fakta koowaad markuu wacdaro ka dhigay kadib uu ku waari waayay. Labadaas arrimoodaas sabab marka Baram Ratan Dambayo oo fakta hore waa la sameeyay kadib dabcan tiro badan inaysan sii daawanin. Sidoo kale Box Office India waxay leeyihiin markii la fiiriyo muunada ama sawirka 10 filim ee lagu daawasho badan, intooda badan waa family movies ama aflaan lagu tagalay qoysaska, waa clean movies, filimada nadiifka ah oo aan lahayn hadallada wasakhaysan, oo aan lahayn muuqaal qaawanaansho ah, oo aan lahayn dabcan wax allaale wixii dhibaato ximbaarsan. Marka waxay leeyihiin kullama filmka uu nadiif yahay kullama dad badan ay daawanayaan. Waxay leeyihiin marka aflaanta qaawanaanta ximbaarsan, aflaanta rabshadaha ximbaarsan, aflaanta luqadaha adag lagu hadlo, xumaan walba lagu soo bandhigo, dad badan ma daawadaan leeyihiin. Waxay tusaale ahaan u soo qaateen sanadkan filmka lagu daawasho badan yahay waa Kabir Sin, waa adult movie, film lagu talagalay dadka waaweyn inay daawadaan oo Shahid Kapoor hogaamiye ka ahay tiyaatarka asiga ugu daawasho badnaa. Laakiin waxay leeyihiin at the end of the day leeyihiin ama ugu dambeyntii waxaa dhici doontay leeyihiin in filimada waa Houseful 4 iyo Total Damaal ka daawasho badnaadaan filmka Kabir Sin, waa markii la isku daro tirada tiyaatarka iyo tirada TV-yada. Marka waxay leeyihiin waxaa mar walba wanaagsan ama aan dhiirigelinaynaa in la sameeyo aflaanta nadiifka ah, annagana waa dhiirigelinaynaa dabcan waxaa noo wanaagsan filimada familiyaarka ama filimada kaliinka ah oo madadaalo dhammaystiran leh oo aan wax wasakhaysan lahayn inaan daawano. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan idin la wadaagna 10 filim ee lagu daawasho badnaay dikeedkii aan kasoo gudubnay intii u dhexeysa 2010 ilaa 2019, waxaana la isku daray tirada aflaanta tiyaatarka daawadeen iyo TV-ga ayaa isku jamciyay. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Baahubali The Conclusion oo 2017 la daawaday. Filimkan waxaa daawadeen wadarta guud 123,500,000 oo qofood, waa markii la isku daro tiyaatarka iyo TV-ga. Labaad waxaa ku jira Bajrangi Bayjaan oo Salman Khan sameeyay oo 2015 soo baxay. Filimkan waxaa daawadeen 87,400,000 oo qofood, waa markii la isku daro tiyaatarka iyo TV-ga. Saddexaad waxaa ku jira Baahubali The Beginning oo 2015 la daawaday. Waxaa daawadeen filimkan 73,900,000 oo qofood ayaa daawadeen. Afraad waxaa ku jira filimka Dangal ee Aamir Khan sameeyay 2016 la daawaday. Filimkan waxaa daawadeen tiyaatarka iyo TV-ga markii la isku daro 7,600,000 oo qofood ayaa daawadeen. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Golmaal Again oo Ajay Devgan sameeyay 2018 soo baxay. Filimkan waxaa daawadeen 67,200,000 oo qofood. Golmaal Again waa film exceptional ama qaanad gaar ku jira sababtoo ah filimkan tigidkiisa tiyaatarka ku dhawaad 20 milyan oo qofood kaliya u goosatay, laakiin TV-ga waxaa ka daawadeen in ka badan 50 milyan oo qofood. That's why marka loo leeyahay TV-ga lama xaqiri karo sababtoo ah Golmaal Again meeshan wuxuu ku soo galay sida uu TV-da caan kaga noqday filmkan. Kaalinta lixaad waxaa ku jira filmka BK oo Aamir Khan sameeyay 2014. Filmkan waxaa daawadeen tiyaatar iyo TV markii la isku daro 65,900,000 oo qofood. Kaalinta todobaad waxaa ku jira Tiger Zindahe oo Salman Khan sameeyay. Filmkan waxaa daawadeen 63,300,000 oo qofood tiyaatar iyo TV la isku daray. Sideedaad waxaa ku jira filmka Dabanga oo sanadii 2015
toban sameeyay salmaan qaan filimkan waxaa daawadeen 58 milyan oo qofood ayaa daawadeen tiyaatar iyo tv markii la isku daro kaalinta sagaalaad waxaa ku jira filimka suldaan oo 2016 salmaan qaan sameeyay filimkan waxaa daawadeen 57 milyan iyo 200 kun oo qofood ayaa daawadeen tiyaatar iyo tv la isku daray kaalin tobanaadna waxaa galay filimka jina express oo 2013 la daawaday filimkanna waxaa daawadeen 56 milyan iyo 800 kun oo qofood ayaa daawadeen tiyaatar iyo tv markii la isku daro dabcan jina expressna wuxuu booskan ka xoogay sida aan idiin sheegnay filimada barem ratan dambayo iyo rodi rator oo in ka badan 55 milyan oo qofood ay daawadeen markii la fiiriyo 10 film ee lagu daawasho badnaa dikedkii aan kasoo gudubnay qaaniska ugu awoodda badan meesha 7 film oo ka mid a 3 qaanis ayaa sameeyeen inkastoo salmaan qaan dominationkiisa ama awooddiisa ay tahay another level maadaama 10 film hindi lagu daawasho badnaa 4 film oo ka mid a asiga uu sameeyey aamir qaan 2 filmna ku leeyahay shaaruuqan 1 filmna ku leeyahay ajay devgan 1 filmna ku leeyahay 2 filmna waa waxaa loo yaqaan nan bollywood oo bollywood iskamalahan waa south india movie oo koonfurta hindiya ka imaadeen waxay ka dhigan tahay marka dabeesha iyo duufaanta koonfur hindiya sida ay ku socoto waali inay tahay maadaama 10 film ee lagu daawasho badan 2 film oo ka mid a koonfur hindiya ku yeesheen oo weliba kaalinta koowaad iyo kaalin saddexaad ay ku kala jiraan daawadayaasha qiimaha badan waxaan filaynaa inaan insiinay bigjar ama sawir dhammaystiran oo lagu fahmi karo 10 sano ee lasoo dhaafay iyo 10 film ee lagu daawasho badnaay iyo nidaamkii eba ku safisan dii adeegsatay daawadayaasha qiimaha badan bal markaa inan la wadaagna wararkii ugu dambeeyay fanka ka jiro waxaa ka mid a kooxdii sameeyeen filimkii vak mika vak ee dabcan sanadii 2013 bilood walba lagu qaatay farxaan akhtar hogaamiye ka ahay ayaa dabcan dib umidoobeen waxaana ka wadnaa dabcan director rakesh ombarkash mehra iyo sidoo kaleta farxaan akhtar inay dib umidoobeen markaana waxay soo wadaan filim lagu magacaabo tuufaan oo dabcan farxaan akhtar uu ku matali doono shaqsi ciyaari doono boxinka ama feerka sidaa darteed waxaa la leeyahy kooxdii vak mika vak ee hindii qabsatay 2013 dibay umidoobeen markaana waxay la imaadeen filimka lagu magacaabo tuufaan aragtida kuwaad idiin muuqatan waa dabcan farxaan akhtar oo ringaha boxing ku jiro filimka weyn waxaa la daawan doonaa sanadkan 2 October 2020 feestada marka ay ku beegantahay maalinta uu gaandi dhashay si lamid aaba sheekh bajan wuu soo laabtay waxaan aragti kuwaad laga soo bandhigay filimkiisa lagu magacaabo the big bull filimkan waxaa soo saaray ama producer ka ajay devgan halka dabcan kuuko gulaati uu director ka yahay mashruucan aaba sheekh bajan ayaa hogaamiye ka ah filimkan waxaa ku helis elena de cruz aaba sheekh bajan spag marka waa soo laabtay 2020 wuxuu rabaa wacdaro u gaarno dhigo daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkeenni hafankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idleynanaa fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga subscribe saar like iyo share iyo commentka u marno assalaamu calaykum waraxmatullah